كل تو عن ضوء ديال واحد قصة دواتان وروح وجودن بيه حلي جانا كتها جانا عالم كي يسدوا كلا يحبر يجد حب ضوء ديال وسبت تاريخ ده كوب بيجن تايس قال يتبان أكتوبر لبا كنا فري لباتن حوجها يسدوا كلا فلان قين تبرامش كعين وقصة قادن ضن وحكم النقض ضن جري جريز الوزراء إسرائيل بين يمين نتنياهو أي حزب الله أي جارين وير حوجنا أي لقو قاضي برامش كعين ده كوس وجود بين ضن ولا عيول والكهد الله سودرسية madaxda Israa'il maadaama diyaaradahi aan duuliyaha lahayn ay Hizbullah leedahay ay hadda ay gaarayaan goobo ay ku sugan yihiin madaxda Israa'il barnaamijka ayad ku daawan doontaan aragtidaada waxaan ugu wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga sida ayad u aragtaa hadda in ay Israa'il ay walwal iyo walaac xoogan u kala soo dirsay in la weerari doono xarumaha iyo sidoo kale guriyaha masuuliyiinta Israa'il sidoo kale qodobada aynu falanqeyn doono waxa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda jiida Gaza dhinaca iyo Lebanon dagaal xoogan ayaa laga soo sheegay barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doona daawadeel sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay jaraa'idada sida ay waxay uga qorayaan dilkii Yahya Sinwar sida ay uga hadleen madaxda reer galbeedka wali samaxay uga aamusan yihiin madaxda carabeed barnaamijka ayad ku daawan doontaan qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale ugu soo kordhayaan idin soo gudbin doona wixii aragtida iyo aragtida fikir waxaad nagu wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga aragtidaada ayaa soo dhiiban doonta daawada muqaalkan si share garee oo gaarsii saaxiibadaada si ay fikirkooda ama aradooda ay noogu soo biiriyaan fal hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo si aad u hesho warbixinada sidoo kale barnaamijyada aynu halkan ka tabino waa hagaag markaan waxaanu eegi doonaa diyuurad yar oo aan duuliyo lahayn oo ay leedahay kooxda Hizbullah ee dalka Lebanon ayaa lagu weeraray guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'il ee Benjamin Netanyahu arintaas waxa ay walaac iyo walwal xoogan ay ku abuurtay madaxda Israa'il waxa ay hadda ay ka baqdin qabaan in si fudud loo qaarijin karo wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Tel Aviv gaar ahaan magaalada Qaysariya la yiraahdo waxa lagu weeraray halkaas guriga ra'iisul wasaaraha Israa'il ee Benjamin Netanyahu Netanyahu inkastoo xilligaasi uusan ku sugnayn gurigiisa isaga iyo xaaskiisa haddana waxa la leeyahay hal mar ayaa la maqlay qarax aad u xoogan diyuurada aan duuliyo lahayn oo muddo saacad ah ay ciirsanayeen diyuurado helicopter ah ayaa waxa ay awoodi waayeen in ay gacanta ay ku dhigaan waxana suurtagal ay noqotay ayaa la yiri in ay bambeyso diyuuradaasi dhinaca iyo guriga Qaysariya uu ku leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu xafiiska ra'iisul wasaaraha war laga soo saaray waxa lagu yiri waxay si toos ah u beegsadeen Hizbullah guriga uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu warbaahintu waxay shaaci ka qaadayaan gaar ahaan barta waala la yiraahdo ee Israa'il laga leeyahay in diyuuradan uu yahay nooci loo isticmaalay saldhigga Golani oo ay ku sugnayeen askar si aad u tababaran waxaa la tilmaamayaa in diyuuradan ay tahay kuwo casri ah oo ay kooxda Hizbullah ay sameysatay waxaana suurtagal ahayn ayaa la yiri in laga hortago meel 70 kilometir u jirta guriga ra'iisul wasaaraha Israa'il ee Qaysariya ku yaala ayaa laga soo tuuray diyuuradaasi waxa ay gaartay si rasmi ah gurigaasi inkastoo xilligaasi uusan ku sugnayn ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wararka ugu dambeeyay waxay xaqiijinayaan in booliska Israa'il ay xireen wadooyinka dhammaan goobaha gurigaasi soo gala waxaa loo diiday warbaahinta in ay sawiro ama muuqaalo ay ka qaadan karaan goobta weerarku ka dhacay ama goobta ay diyuurada ay duqaysay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay sii wada doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Hizbullah iyo sidoo kale kooxaha muqaawimada ee Falastiin iyo sidoo kale Yemen sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in aysan marnaba u joojin doonin duqeymaha diyuuradaha aan duuliyo lahayn ay kooxda Hizbullah ay ka bilaawday hadda inay ku weerarto meel ka mid ah dhinaca Israa'il sidoo kale booliska Israa'il ayaa waxa uu warbaahinta ay u diideen in ay sawiran karaan ama muuqaal ay ka qaadan karaan goobaha rasmiga ee diyuuradaasi weerarka ay ku qaaday daawada sida ayaad u aragtaa in hadda ay kooxaha Hizbullah iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta ay bilaabeen in ay gaaraan xarumaha rasmiga ay madaxda Israa'il ay ku sugan yihiin waxay doonaysaa ama ay u ciil qabtaa kooxda Hizbullah in mar un ay u argundo hogaamiyahooda Sheikh Xasan Nasrallah hadaba aragtidaada waxaan ugu wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga adigoo ka soo aragtay dhiiban doona sidee ayaad u aragtaa in kooxda Hizbullah diyuuradoodii aan duuliyaha lahayn ay hadda ay gaartay gurigii uu ka deganaa Israa'il ra'iisul wasaaraha Israa'il ee Benjamin Netanyahu diyuuradaha dagaalka Israa'il ee nidaamka heer difaaca Israa'il ay awood ay u yeelan waayaan in ay soo ridaan ama ay burburiyaan
وحيك وربحنا كلا إياه ينصص على داود يال بالصوحة كصهر مريدونا قدر يروح يسيسا مانا إذي الكيس هو دواده كل جيني دواده دوس رئيس صاحب دو بالهوية سيدي يمرقوها دوس عد كل بأي دواده صفة صاحب نغهو هسي هذا أردكو أسحنا تكوبدة دواده صفة صاحب نغهو سوغانا دواده سحانا واحتركت صفة مديسين وحلا سيستانجرين دواده صفة والدواده بيعي هونهر المرقى حنونكا كالقوستي ذا نبر حنونكا يوحي لمدا ودوا كريم أهلا نمر سدو جيركا أين غادر كران تدكا أوايا لدى هي قوة عيارها الليلة يا انت كعبانيسا مرقى هي كالقوستي ذا واحد كيلي كرتاد مان قبلد دلك مريكنكا يوروب يا أفريكا يدو دو دواده صفا اي تايمر كي لباد ولا كان سوماليا غارهان مقدشو دواده صفا وها سو سارا صفا بيوتي كامباني وحفاينا واحد كان خريتا اي وانا ذا شاشه دكاغا واغاك داوديل قدر كاسي يري حيسين حدي هلكاسي اينو كو دافنا مركان وحينو اي غدونا ادينا عاي وركي اوو دنبي دغالدا كاسودا ادينا عاي جيدا غزا دغالكا او دخايا كوخا فلسطينيين تا iyo sido kale ciidamada Israa'il ayaa waxa la tilmaamaya in uu galayo maalmo aad u xasaasi ah waxana si xoogaysanaya yaaliyada dagaaladaasi markii aynu eegno magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 379aad ciidamada Israa'il waxa la tilmaamaya 24kii saacadood la soo dhaafay in xasuuqii cusub ay ka geysteen magaalada Gaza xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'ilna waxa uu shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha Israa'il wali uu ku rajawan yahay in ay gaaraan meelaha lagu hayo laysiyaasha gacanta ugu jira kooxda Hamas ee ka dagaalanta jiida Gaza wariye kanaalka Al Jazeera waxa uu soo sheegay in 7 qof oo Falastiiniyiin ah inay ku geeriyootay kuwa kale dhaawac ka soo gaaray iskuul ay dad rayid ah ay ku bartilmaameedsadeen oo ku yaala xeebaha dhinaca galbeed ee magaalada Gaza halkaas waxa u dhow deegaanada dhinaca Jabaliya waxana ka soconaya dagaal xoogan oo u dhaxaya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'il dhinaca kale wariyaha kanaalka Al Jazeera waxa uu ku soo waramayay saddex qarax oo aad u xoogan in laga maqlay deegaanada dhinaca magaalada Beirut ee caasimadda waddankaas Lebanon ilaa iyo hadda lama soo sheegin qasaare rasmi ah oo ka dhashay duqeyntaasi dhinaca kale deegaanada dhinaca Jabaliya si gaar ah hadii aynu u fiirino wariyaha kanaalka Al Jazeera waxa uu ku soo waramayaa in la bartilmaameedsaday gawaarida ku waan balaasta kuwaas oo iyagu daad gureynayay dad dhaawac oo ka soo gaaray duqeymaha Israa'il ay ka wadaan dhinaca Jabaliya wariyaha kanaalka Al Jazeera ayaa ku soo waramaya in la bartilmaameedsaday gaari ambalaasa oo marayay jiida Gaza kaasi oo dhaawacyo badan siday waxaana la tilmaamaya in tani ay tahay mid ka baxsan qawaaniinta caalamiga iyo sidoo kale mid hay'adaha kale ee caafimaadka ay ka hawlgalaya dhinaca jiida Gaza kooxda Israa'il Qudusna waxay sheegtay in laba taangiyo oo kuwa dagaalka Israa'il in ay ku qarxisay bartamaha xarunta Jabaliya halkaas oo isku dayeen in ay soo galaan ayaa la yiri dhinaca kale hadii aynu fiirino wariyaha kanaalka Al Jazeera ee deegaanada dhinaca Koonfurta Lebanon waxa uu ku soo waramayaa in ay jirto in la yeeriyay firimbiga ka digaya ama asaamaha seeriga digniinaha in gantaalo ay ku soo socdaan magaalooyin dhowr ah oo dhinaca waqooyiga Israa'iil wararka ugu dambeeyay hadii aynu fiirino kooxda Hezbollah ayaa waxay dhowr gantaal ay ku duqeysay deegaanada dhinaca magaalada Jaliil halkaas oo ay duqeymo ay la dhacday oo isleegii sir ah xitaa ay ku leeyihiin ciidamada Israa'il wariyaha kanaalka Al Jazeera ee deegaanada dhinaca Shuwayfad ee deegaanada Koonfureed ee Beirut waxa uu soo sheegay in shacabkii halkaas ku noolaa in fariimo cirka looga daadiyay waxana lagu amray in guryahoodii ay isaga cararaan inkastoo dadkaasi aysan ogeyn halka ay cag iyo jaan ay dhigayaan haddana waxaa la tilmaamayaa in dadka badankoodii waddankaasi Lebanon ay u baxsanayaan in Syria oo dagaalaba ay halakayeen ay gudaha u galayaan kuwaas oo sii doonaya in ay ka baxaan oo ay tagaan waddanka Turkiga daawad yar warbixinadaasi ayaa ugu waaweynaa oo ka taagnaa xilligan bariga dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka wixii aragtay fikir aad waxaan ugu wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga waxaan halkaas aan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeena oo aynu ku soo qaadanay warbixin aad u xiiso badan wixii ku soo kordhay arrimaha bariga dhexe degdega waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda waxaan halkaas doonayaa in aan isku macsalaameyno daawadayaal tan iyo barnaamij mid ka lamid ah intan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo saaxiibkeena idinkaga tagaya barnaamij kale oo kan ka